wiilkii Sara waxa uu marayaa baaritaanka COVID-19. Waxa ay galeysaa helsenorge.no si ay u aragto in ay natiijada baaritaanka heleen iyo in kale. Marka natiijadu waa inuusan cudurka qabin, taasoo micnaheedu yahay in uusan qabin COVID-19. Dakhtar ayaa ku soo wici doona si uu kuugu sheego haddii aad qabto COVID-19.